هدي بيرتو يبيح له لعقدك اي يدل له دون واحنا ليغا قادين اون الهي الهي وحو غسي وانو حدان انو مدح بنانا لهي لعق بدانا يغسو غلي له عدو تاكو محمود وات دباتن جير نلش لا دال دعيا وابله لبا عرور وان ولي غارين ان غربيسا يسو بوخيان وا وايل وداد اه او تعبده بيريسا افر سنه او كوس نولا قواريتا waxa uu diidanaa sisinta uu tacbadeen si sharci darro ah looga qaato isla afartaas sano waxa uu ku dhameystay in habeenba meel uu u seexdo iyo mar uu iska dhigo qof dhigala si uu ugu badbaado baada qawarijta afar sano la joogay afartaas sanona la joogtay nolosha noocee waa warwareegay saastaas naftigaara waa warwareegayo mar aan meertu uga tago mar aan biyo cada joogo مران حمر هذا تمنع وقصه هيدو بيرت هذا واحد واحد لنا قرف قصيو نقف عن له هاي أذو هلاس ك أذو هلاس كله هاو وح كرنا فيري نينك جوعنا بالله وح كنا بالله شنت الله أنا قم مليه مو قبرت أنا قم مليه وأدي أنك هاي نينك وع نينك أذو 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 مو قصوا عن له هاي أذو قصوا ده قال أيه سكده بيرت أنا بدر كمان أتكلم هذا كرتو wixii kaaga baxa oo ilaahay ka sii horta inaad ka xasaysato adigu cuntay wali laga marabo saas uma tabaano waa u waayay fursad oo isii yaliri badarada isii haye aan ku siiyo muxume iga qaado haye anaa ku xukumaya haye aniga haa ku xukumaya haye badarkii waa tacabtay tuuga ka dhici kara xoola ka cuni kara adiga xataa ku aqdhima kara ilaan heer kula jirana ma jiriyo war waxaan iga waxaan ewelba ana lahay idinku sawa rabna had leedihiin iga qaada anuu ka ku xukumeyna minan bil rabna noo ka magnaayna minan bari rabna noo ka magnaayna maagaas fadhi nabadirkiiga anuu mihi wa ka qaaday bii aadan geesbay xamar aan ka aadan bana u soo naqanba ma xasna ka maqnaa saddex sano شان يسديتن مالين كهر سيسن او بيرتي او سو غوداي waxa uu ii sheegay hadda in wax baad aanan laga qaadi doonin oo wixiisu uu madax banaan yahay waxaan qabnaa inaan nabad joogno qabnaa aan habaarsana inaan nabad joogno oo waxaan aanu madax banaan nahay saas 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 aan habaarsana ma had ma madax banaantii haa wana waxaan madax banaan noo gacantaas nadeysay saasan aan qalbi ugu sheegayna haa saasan dareemo haya gacantaas waa nadeysay moqta gacantaas inay nadeysay gacan kale ilaahay noogu daqanahay aan habarsan aanu haa hadda beertada ku baxday waa ku alkuudan tahay wax qashqashada iyo wax lacag ku yidii ma aragtay marag ahmed salaad warbaahinta qaranka shabeelada dhexe